بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كنت مركز الدنيا تعالى إذا كجوكتان ومركز لي برنامج كيني أرليا مانتا أرليا مانتا وحنك سوق عدن دون نحبين أنا وما قدرني سوما الحد كي سياسة دا سوما إنت بدن وحلو استعمالا حولها قارحان إذاها وانكا حلية دا جيلال كا اي او سارتو لحظة أي لو استعمالا سوما الحد سوما الحد مانتا وحنو سوق عدني siyaasaddii Soomaaliyeed ee la xaday iyagoo ka baraadla ayaynu arrinteena ku qotantaa barnaamijka waxa uu noqon doonaa barnaamij musalsal ah oo insha Allah aanu halka ka sii wadi doono inta aanu marka qodobadeeda u gelin marka ugu koowaad waxaan doonayaa inaan iskiin baro martida maanta maanta barnaamijka waxa inoogu martiya professor Hassan Farax Warfa oo degan Boston waddanka Mareykanka ahna aqoonyahan Soomaaliyeed oo inta badan ka hadla arrimaha siyaasadda dhaqanka iyo dhaqaalaha guud ahaan dunida aan maanta ku noolnahay professor warfa wada maqlaysaa soomaaha si wanaagsan professor soo dhowow kulley waxa weeyaan daayarta ama ummadda soomaalida inteeda badan taariikh badan oo ka dhacsoon ayaa jira adiguna waxaad ka mid tahay haldoorka inta badan looga fadhiya ama in looga aayo ay tahay taariikhdaasi barnaamijka asumal xadka siyaasadda qodobka koowaad ee aan kugu soo dhoweynayo waxa weeyaan waa qabsashadii xarar iyo maxdunkii nolosha bulshada Soomaaliyeed qodobkan waa qodob aad u mugweyn balse inta aynu maanta ka gaarayno ayaynu ku soo qaadan doonaa ku soo dhowow qabsashadii xarar iyo saameynta ay ku yeelatay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wasalaamintihiin gabi ahaantiinba haddii aad codkaygu naga gaabto markasta waxaad ii sheegaysaan inaan kor u qaado ha waad iga dhex gali gali kartaan xataa su-aal waad isoo dhex gelin kartaan intaan hadlayo aniga xasan ahaan taariikhda Horn of Africa waxaan bilaabay barashadiisa waxaan bilaabay 1977-kii libraryga la foole anigoo maalmaha ka mid ah waxa ku akhrisanaya ayaa waxaan libraryga ka dhexlay buug la yidhaaho Adal Emirate ama Awdal Emirate marka interested baan ku noqday buuggii buuggii baan akhriyey waxaan arkay inuu ka hadlayo Awdal iyo taariikhdii amiiradii iska bedelay marka maadaama anigu yaraantii marka aabahay seylac markuu sheegayo ma odhan jirin seylac wuxuu odhan jiray awdal safar baa awdal ka yimi safar baa awdal tegaya sheeka noocaasa markay odayaasha sheekaysanayaan awdal bay ugu yaqaaneen seylac marka tiibaa markiiba madaxayga kusoo dhacday ee aabahay ka hadli jiray buuggii baan akhriyey maalintaa laga bilaabo waxaan interested ku noqday taariikhda awdal maanta ay taariikhdu tahay laba kun iyo labaatankii waxa weeye ilaa waqtiga ilaa maanta waxaan baranayay taariikhda Horn of Africa waxaan ogaaday inaan ka heli karo taariikhdaasi archive-ka Ingiriiska archive-ka Canada archive-ka Mareykanka laakiin labada archive ugu muhiimsan waxa weeye Ethiopia iyo Portugal waxaa kaloo soo raaca France marka intaasoo meeloodba waa laga helayaa taariikhda Soomaalida gaar ahaan awdal waxay ahayd emirate quruun ka quruun soo jirtay waxay jirtay waqtiga uu Nabi Saleeman xukumayay Middle East-ka ayay jirtay magaaladan Zeylac webi baa mari jiray webiga dhinaciisa ayaa laga sameeyey magaalada biyo macaan ka cabi jirtay marka dad
kala duwan ba isbedelayay inta laakiin markasta Soomaalidu waxay ku lahayd raad nin Griiga oo soo maray 2000 sano ka hor xeebteenna wuxuu ku sheegay dad madmadow oo dhaadheer oo caata ah inay ku nool yihiin inay ku nool yihiin dhulkaas markaa taasi waa tii guud weeyaan in awdal waxay aada halka ugu sarreysa gaadhay qarnigii 16-aad ayay gaadhay dibeditana ka hor way fiday oo awdal intay ka fiday diintii Islaamku ayaa waxay ku fiday in dhulka Ethiopia imika loo yaqaano ayay ku fiday waxaa samaysmay waxa la yidhaaho city states baa samaysmay marka city states-ka ugu waaweynaa Horn of Africa waqtigaas waxaa ka mid ahaa Muqdisho Baraba marka Zeyla iyo Bosaso marka Zeyla ayaa aad u horumartay waxay fidiyeen diintii waxaa samaysmay city states Ifat iyo muxuu ahaa Shawa iyo Harar iyo kuwa lamid ah hadiya waxaasoo dhan marka waxay ahaayeen waxa la oran jiray Ethiopia dusha sare waxaa ka xigay Abyssinia oo iminka loo yaqaan Ethiopia laakiin waagii hore Ethiopia waxay ahayd qaaradda dadka madow Ethiop waa kelmad Griiga waa black marka Ethiopia waxay ahayd black people dhulka ay ku nool yihiin markay buugta soo qaadanayaan waxay Ethiopia markay leeyihiin waxay ka hadlayaan Horn of Africa oo dhan way Soomaali ugu horeyso waqtiga Ethiopia Abyssinia ay qaadanayso magacan Ethiopia waa waqtigii Haile Selassie waana lagu diri jiray qofkii yidhaaha Abyssinia qof kasta waa inuu yidhaaha Ethiopia waa taawi in city states-kii abuurmay waxaa ugu xoog batay markay ahayd 1800 iyo muxuu ahaa in 60-kii 1800 iyo 60-kii waxaa ugu xoog badnaa Shawa oo soo u dhantahay Muslimaan waa gartay in Menelik oo Harar qabsan doona in waxaan ka hadlaynaa Harare Menelik bihi Muslim buu ahaa waa sax in waxaa bilaabmay markaa in Shawa waxaa ka bilaabmay waxaa markii hore haystay qaybtan muxuu ahaa amxaarada nin la yidhaaho Todros Todros baa wuxuu la dagaalamayaa infederiskii ka yimi Yurub wuxuu amar buu soo rogayaa 1863-kii oo odhanaya ninkii cadde lagu arko oo muxuu ahaa in waddankeenna hala dilo hala soo xido hala dilo wuxuu xidxiday ilaa 3500 oo cadaana ayuu xidxiday oo Ingiriis u badan Ingiriiskii uu usoo diyaar garoobay ciidan xoog lu keenay uu la dagaalamay Todros markaa isma dhiibine wuu isdilay markaa 3 sano ayay wadahwareer ku jirtay 3 sano waxaa soo booday boqorkii Shawa oo aabihii Muslim ahaa oo markaana isaga loo malaynayo inuu Muslim yahay laakiin hadda Kristiyaan iska qaatay ayaa fariistay Shawa boqornimadeedii markuu fariistay wuxuu fariisanayaa 1806 wuxuu haynayaa ilaa wuxuu ahaa 1913-kii mise 12-kii ayuu haynayaa ku gaboobaya odayga la yidhaaha Menelik
markaa wuxuu bilaabay fiditaan buu bilaabay. Waa gartay. Shawa Shawa wuxuu qabsaday kuwii Muslimka ee ka hooseeyey. Xagga hoose kaxiga buu qabsaday. Wuxuu u kacay Wasku u kacay. Wuxuu qabsaday muxuu ahaa kuwii xagga Suudaan xigay. Wuxuu u kacay Noorthka oo Awtalyaanigu haystay. Talyaanigu wuxuu qabsanayaa iyo Talyaaniga iyo muxuu ahaa Faransiiska iyo Ingiriiskuba iyagoo ka faa'iidaysanaya Richard Burton, Sir Richard Burton reportkiisii kun iyo saddexdii kun iyo afartii oo Sayla yimi oo yimi dhulkeenna oo yimi waxaa la yidhaahaa buugga The First Food Stamps in East Africa. Markaa odayaal kadib Burshiya kaxaynaya oo hareer geynaya dabeetana har amiir baa xukumaya harar. Report buu qoray markaa reportkii oo East Indian Company-ga u qoray wuxuu ahaa laba xidigle intelligence-ka Ingiriiska buu ahaa. Reportkii wuxuu caawiyey Yurubiinkii. Yurubiinkii markaa rush bay soo sameeyeen, because waagii hore waxaa la odhan jiray the forbidden seats, dhulka aan la tegi karin ee mamnuuca. Marka ka hor waxaan ka soo booday markay maraysay heerka ugu sareysa awdal ee awdal ay ka googo-een waxaa ka googo-aya statiskii xagga Ethiopia ku yaala Shawa iyo Ifaat iyo Hadiye iyo waa ka go-aya Hadiye iyo Bali iyo Sharqa iyo Arabini iyo halkay kaga xidhmi lahaayeen awdal way ka go-een. Waxay qabsadeen awdal markaa waxay mar qura gaadhay ilaa Mombasa. Ilaa Mombasa ayay xukumeys mar awdal, dabeetna waa laga googo-ay ula kasta way ka go-o. Xooggeygii baa yaraaday. Waa sidaan. Markaa waa ka Boortaqiisku imanaya ee magaalada Zeylac baabeynaya. Waxaa weeyaan 1950 wuxuu ku soo noqonayaa 1915-kii Pedro da Gama, nin la yidhaaho oo Vasco da Gama oo markii hore ka soo wareegay Cape of Good Hope oo dabeetana kii ugu horreeyay India tega ahaa ee isagoo maray South Africa India tegay ahaa ayaa dabeetana next movekiisii waxay noqotay inuu qabsado xeebaha Malindi iyo inuu ataago Mombasa iyo Muqdisho iyo Barawa. Iyo reportka Barawa oo ka qoray baan akhriyay, waxay ahayd rebar cajiiba. Wuxuu ku yaalaa waxa la yidhaaho Bantu Civilization, buugga haddaad akhridaan buu ku yaalaa sida uu wuxuu sameeyey Muqdisho iyo Barawa iyo Zeyla. Si kastaba ha ahaatee, waxaasoo dhan kaga kaalay waxaad weydiisay harar iyo qabsashadeedii. Ninkii Mineleg markuu fidsaday wuxuu isku dayey Eritrea oo Talyaanigii markaa inaan dhulkii uu yimi reportkii baa laga faa'iidaystay Richard Burton, waa la soo yaco, waa la qabsaday, waa la isku wada laayey. Nimban baa ku qabsaday, waxaa loo baxay Yurubian Space, waa la isku wada laayey. Waxaa la si degdega markaa la iskugu yaaday oo la yidhi Berlin Conference, war heedha aan kala qaybqaybsanno oo aan isku ogaano, ninba meelha lagu ogaado. Markaa Italy waxaa la yidhi Libya lagu ogyahay, Germany waxaa lagu ogyahay, Tanzania iyo dhulka Ingiriiska waxaa lagu yidhi East Africa oo ahayd East African Protectorate oo ku joogtay Juba, webiga Juba ayay ku joogtay. Marka webiga Juba wixii ka shisheeya ilaa laga gaadhayo Mombasa, Ingiriis baa qaatay. Wixii xagga ka shisheena waxaa qaatay German. Wixii Juba ka xiga xagga Noorthkana waxaa qaatay Talyaani ilaa magaranaysaa Bosaaso. Protectorate Ingiriis ayaa qaatay. Markana ay qaadanayaan already way soo sahamiyeen deetakiiba Faransiisku wuxuu joogay Jabuuti. Hadal iyo dhammaantii ninka la yidhaaho Menelik wuxuu arkay in waddankii dad Yurubiyiinihii u tashadeen ay qaadanayaan. Ujeeddada uu ka lahaa oo harar u qabsanayay ma ahayn
دل صومالي قبص اسم لهين وحو لها كعلي سيلع كعلي محوها إن وقويك كعلي يروبيك واقرتي إن دول كان أو دن أو مدينة يو وحدون يي إنو كعلي يو يروبينك إيه ما أهين وفكرت كده لتبع أهيد فترس ولود دلي ولود دلي بكوس وحولي نعدانكم عارك واقرتي فكرت نوع عاسة أيها مركانيك من لك إن عيدن كيو خرجوك سنية نرس على ولا اللي راهو مسلنا يا أم لحة وحكويري جنبو حدة جنبو ويا وحدة مكاسو حكويري جنب دا أما وان حدنا أنا يا وجنبان هاينا وبوكيني با جنب حدنا أنا يا أما جنب دا وادي كفر إسامبول وقرتي وكفر النبالة إنتو تقال ككتر جنب دا وحدة ويا تبي ترى إن رس الأولى قال كيف كقاضي يا تليانجا أكون يستد بقول يو سجاش يلحدي إن تليانجا أو مركا هيستا إريتريا عيدا حوكلي أيو كاني عيدا كيسي وحيسي هو البربري مش عاد والله يراه لقو بربري كدبنا وحبلاب مي سين حمل عبد الله حسن أو يسوق صار نقضي أو دك دقائق أجا يروبين كأجا يسقي نكلو هبل أفغاني اللي راهو يو نكي كل السوداني جي دور نبى هاين وحلو قلت الصبي إن لقى عليو استعمار كدوك ما كان قلك استبا السودان ما يصير يبقى قاضي سا عمر مختار ليبيا دي وكو قاضية كي كلا أفغاني أفغانستان بو إنكريس كلا دقالما يا إن سيد محمد عبد الله حسن أوح إمانا يا بريدناكل مساجد بكدسيا وكا إمانا يا أوح إمانا يا إن زيلع وكسو تقيا بربرو إمانا يا بربرا أيو قصو قلا يا مركع ماشي وايا دلك واقرتي دقال بو بلابا يا وحا عاونا يا ترمل يونك تركيكا تاريخها اللي يقوم بدقون اللي يقومون الشيء وحين كاسا واقرتي واحد بلامي واحد لها أكسس باب بلابمن أكسس واحد نقدين جيرماني يو إيطالي يو محوها إن يو تركي ويا أي نقدين ممتاز مركا إن محوها إن كواسا عاويني وواحد كسو هرتين إنجريسكا يا فرانسيسكا إن هسيسي وذا قليان هسيسي ذا قليان أحول قليا إن فرانسيسكو أو كلا أحول قليا 1897 إنجليسكا أحول قليا 1897 إنتاليانيكا أحول قليا 1900 مركاسا وحليدي أدوكونا إنجليسكو ندن عبوكا دقالامي تاليانيكو ندن أدوكونا دين عكا سوكال يا لوجودي ما مركب واحد لقب سنة يا ديفوربيد سيت أوف هارر واحد قب في مركب من اللي بقبت مركب أميركي ودم بيا أمير نور بالورنجري محوها نم اسمه أطوها إلى مكمله وكل نفيه ورقدي سلامة هيو واحد إلى قبريسة أبوه هارر وقب سنة يا دبيتنا دجال مركي أي نقطتي 1901 كي دجال بعد أي أو 2 أو 3 أو 4 كي بقى وح أصو وح إمانة يا عيدا ساد أفريقيا ك إمانة يا عيدا يمن ك إمانة يا عيدا إنغريز إس إنديان كم بينك إمان عيدا ك عيدا أوروبتنا إلا أيا محوها إن قلدي كلينا وح لجودي من اللي جنوا حلجودي أذونا حق وسك ككالة مكا من اللي جس ما لهين قبصو أوجدن اسمها هاي
وحل قرو ولا لدى قال امي سيد كيحي وقتها صح مركا ان واحد عزي مركي 1904 كي وجد بالي وحاليا وكالو يقال نجد بالي قال لك ابو حما وقوينا وقدت بدنا وجد بالي ان راوش ترو وقو بدني كو كان وقو بدنايان جنرالا وتي وله انتليجنس توغي اذا مدى مينا دا مشين جنرالا صبحي مركا ماكسم بحال كاليراهو فصوب بحي بركا سحن بي اقول لي اذن ماشا واقاس اذا حقا بحث واحكا لها الدبجرة ابينا او قبصدي حرر ذكا قرى او هيد انو لليه الشيو انجريس يو انو او لليه الشيو وحين قد تقذبو الشيو واي وحي اهايان ذكا عيدن كوغو وحلوغا مالحين وحي لهايان وحلينا هو فردولي فردولي بقى هاي تبقيه هنجر بوشي مكا وحي سعون ترين مايلس ان مايلس بي سعون ترين وان نايت او وان دي ريبورتكي ريتشارد بيرتون او قري 1854 كي ايو حويري the only that area and مري هون of Africa the only people استعماله محوها فردي كنت أقعلم أي قناة تطلق كنت أقعلم أو حتى عيارة كنت سمعية وددك لولا هكذا بوش مركا وحن قلتي إنجل بوشي قعيو بهذانا أي لهان listen why don't you help us tip علي و this is the last وحوي وان ترتلين أنك وديلي سيد كنا وقاس كي قلت بوشي قديلي سيد كنا ويمي سيد كنا كهر بو ويمي وديدي سيد كنا إن محوها إن إنجريس كنا وديدي ما كنت نبني بايري أنا أكسر كسوك لا ينقل برشو أن أحد نو دركا دراوشتا أن أحد نو أسكرت الإنجريس كا جيلة قد برشيها حلقة ويا ما كا قد برشو دقنا دول كاني مكان كسو قوري دقنا حقا صوتك اللي قصو قوري ايا انتي او اذن يونس يو علي يونس اوبطنا ايا انتي ما دين بي علي يونس كي ترترين او حوله هو قلتين اذن يونس كي فعجسيين مركا ان دي الحن بي مركا سال ديري تراوش دي با قد بورسيقي وارت وابا انتي للريبة انتا سهل isagii waata waata shan boqol oo dagaalihana oo fardoole ah waata isna soo kaxaystay waa ka jid baalay waa gasnuur marka downfallki ugu horeeyay ee dadkan arlee leedahay ku feel groben siyaasadda waxa ay qiyaamada noocaas lagu gusameeyay in waxa ka sii waxa ka horeeyay oo ingiriisku ee wanaag uma haynin waxa ka horeeyay 1901-kii ayaa waxaa sii lacimin in laba xidiglaa oo la dhahaa Percy Cox ayay wuxuu lis ingiriisku waa tashaday marka waxay yidhaahdeen inta aanan wa in samaynaa emirate waa inaan ka samaynaa Somaliland Protectorate waa inaan emiru samaynaa si aan u maamuli karo waayo kulka hortay in aad dan report bay tireen 1885 ka report bay tireen waxay leeyahay laba xukumi karo oo muxuu ahaa in awdal oo xukunta dhulka kalena xukunta sababtoo ah waa saas u qaateen inay xukunta u qaateen moqta oo fardoolay oo cayn kala waayo labada qabiilo ugu power fursan oo gada gursi iyo ciisa ayaa dagaal madax isku jira waa dagaalka loo yaqaan in gunta weyn ee boqorka lagu dilay Ciise waa waqtigaas waaye marka kadib in madaxweynaha oo zeela xukuma ayaa waxay yimid Percy Sir Percy Cox waaye wuxuu yidhi marka waa laba xidig leh wuxuu ku yidhi ana ya amir ya amirkiya markaas uu yidhi adeerkay arfadhiya
مركاسو يري وي وانا سي واي واحد دولينا انا سمينو امريت سومالي بروتكتريت ايان واحد دولينا كسمينو حلي لهو بريتش امريت سومالي دولي ابعي امير كينا انا وغاسكا هذا كاينو حكا نقول يا امير واي الويني باقا الشيء وحقا مهنقري باقا لي المدارة أرنتي وبابين يا شكت دير ويو نيشيقي ما يا إمكا صح كسو حكيسي حكيسي وتقل يا يو وانك السمية إنا تيستري كو مقاشينا إنك السمية عربتا سيدا سعود عربية الكويت بحرين محوها إن قطر إمريتس وأنك السمية هيستري قاعد كو أركتنا لذا سير سير بيرسي كوكس والسجع بخت قا وهل كنا كب أو كبلا بينا واحد سيلع مركا واي أو سيلع مركا كبلا بين because واحد أجادين إن البنزين لا ده هي واجا واحد الأجادين وواحد بنزين لا ده هي جرو والله استعمال كراه جواردة مركا ديار ده متري وقت قا ديار ده واحد صوب عدونان كون إيو سيدات بقولي سيدات كوني أسقال بقولي سيدات يصبح حيتونان لكن وحل الدنيا إن الله استعمال اللوكوموت فيسك يل الدنيا يمشي نذا إن الله استعماله بنزين تاس ويا بنزين تاس أنا وحل جه لي حد إن بنغيريات أدي هذا خذوه من تسكا إنغريسكا that time هذا خذوه وكجش كينا يا نارنتا إن ككالي ويا حرف صدى الله قبل سنة يا وما أهين وجيد ده قرأ قبل سنة وحوية هيدا أجندها من اللي كحوها كريح تد كان عدان كا أنا ففك كا إلى عال أي أي وجيد ده أو مدونين ما كان ده بنام بارك وقاعدين يو عيد بتشوجين ودر الفادية أو مواجهلي ونجوكتو ويتنا وحكى قال لي هم قري مركب يحكي كله أوكي أنك هذا قال لي شد عليه أنا إيه أقوله إن كسع سعلا أقدينيه كسع سعالي كسع سعد كاس على وقف سنة يا أقدينيه إن هجاك إن أنك هذا حقله إن أنك هذا حقله بروفيسورة هذا رالي بروفيسورة تاريخ آدم مليون أدر بتكشف كيسي وأنا تاريخ إن بدن بحان إن مرة بدن لقى حدله غضب كان حرر حدينه كجدمنه ما دام قفصاشي حرر قد يدا يا حيد ورغو يا حنون فربدان كل يدان كمانان يا كمانان سكالرز او اسلام يا سومالي سوجو جرا ما دام اي فورتي قفصاشي حرر سودين عصب كنوقتي سومالدا ما دام قفصاشي حرر اي ايديولوجيدي يا استراتيجيدي سوماليت لوقو ديدا اي بدشاي وحن او غدبنا غضبكا مغالدا سيلا ان غب سيلا وحي هيد مرسا اد عان وا سافر وشيكتي een adduunkana la macaamil jirtay ahayna meesha qoodisa geeska afrika oo dhan loona waxa la dhoofinayo oo dahabka iyo maroodiga iyo qorfaha iyo meediga iyo wax walba la dhoofinay laga dhoofiyo badeecadan laga soo dago hararna waa hayd corridor ku xiran sayla ogteeda waa la shiiqiyay gumeystaha uu shiiqiyay uu baabiyay arwaaxdeedu uu ka qaaday sababta ugu muhiimsan ee gumeystuhu faransiis iyo ingiriisba أي سيلع بربريان معايا هيد إن وعلاقة شري إن House of Commons كإنجليز كشري سيدي لو حرقوا لبابية وعلى قبطي وحلقي ودادو فرنسيسة وكو الدين تفافية هي حرق لقي وحي أي إدائية دقنو لهين والبربريان إن وحيابا بضن با لغو lagu abuuray waxa kamid ahaa fantada kamid ahaa cudurada lagu abuuray dadka baabisay maxuu ahaa in waxa weyn waxa laga bartay America ayaa jirtay ina sala loola macaamilay dadka indigenous sidoo kale ayu Francis ugu isticmaalay waxyaabo noocaas ah dhulka oy wareen wadaadada wadaadada maxuu ahaa marka in zeelacna waa laga fariistay waxa la yidhi hadii
baa Misir bay ku nooshahay waye xagga hararka laga joojiyo wax kasta ay durayaan ayaan laga iibsan marka blockade lagu sameeyo waye marka in blockade-ka iyagu waxay ugu soo rogeen Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baan doonaynaa inaan waxba u iman waxna ka soo baxeen laakiin actually in the minutes waxa weeyaan Zeyla sida kura ee businesskeyga loo baabiinayo waa inay noqoto inaan waxba laga iibsan waxna la geynin marka waxay ku baaba'day 7 sano oo qura ebigay ku baaday 7 sano ha marka dadkii way ka tageen waxay tageen Jabuuti sida u dhanaayeen marka magaaladii Jabuuti waxay noqotay magaalo Galbursileej waaye hase ahaatee in Galbursa lahaa ilaa dagaalkii dunida labaad dagaalkii dunida labaad ninka la yidhaaho Maxamed Xarbi oo askarta Faransiiska ka mid ahaa oo mariner ahaa ayaa yimid dhulkii wuxuu doonayay jaamacad Seylici inuu ka qaado oo isaga laga dhigo ninka marka waxaa taciisay inayna ku badnayn wuxuu la heshiiyey Ethiopia in diridaba ilaa dakhil waxay ciise joogay magaalada wuxuu soo geliyey Jabuuti marka istab saasay ciise ula wareegay iyakii oo ka caraysnaa sidii Galbuursigu ula dhaqmay in 8 sano ka horreeyay waqtigaas marka laba arrimood baa baabiyey waxaa baabiyey Jabuuti oo loo guuray sababtoo ah tareenka la dhisay sababta labaadna cunaqabateyn lagu sameeyey si ay Jabuuti u dhisanto inuu wax kasta laga dhoofiyo Jabuuti wax kasta oo la dhoofinayo iyo wax kasta oo la keenayo Jabuuti ay ka timaado hase yeeshee colaad baa dhex martay Ingiriiskii iyo Faransiiskii iyo xabashadii waxa ka dhexeeyey loolan aan muuqan laakiin halis ah waxa qaraar lagu gaaray in Zeylac la siiyo Ethiopia awal xadgudeesu ku joogay awal waxaa la yidhi ha la siiyo nin laba xidigla ahaa oo joogay meesha inuu isla kan uu yahay Percy Cox iyo in kale mooye laakiin nin lieutenant ahaa ayaa warqad qoraya maxaa telegram u diraya East Indian Company iyo cadan iyo Ingiriiskaba ballan baan la galay Galbuursiga waxaa nidhi Zeyla cid kale ma siinayno in iminkana waxaad u soo qoontayseen inaad siisaan muxuu ahaa xabashada marka waa unfair tiisii baa socotay waxaa la yidhi waa xadkaa lasoo dirsay galgesaa laga soo dirkiyo ha la keeno muxuu ahaa in meeshan dee ay tahay boora ma quljeed halkaa mari xadku marka halkaasuu marayaa halkii hore ahaan jiraa walharawa waxaa ka tirsanayd Zeylac baa laga xukumeeyey reer harawa iyo reer Zeylac isku mid bay ahaayeen markaas saasay shekadu ahayd saasay ku baabaaday magaalada Zeylac marka ma waxaad leedahay xadkii marka hore jaldeysa joogay ayuu milix soo fidiyey dabadeedna gobolkii harawa sidaa ayuu gudaha u galay ha si loo sasabo xabasidii heshiis baa la waa la ogolaaday inay Zeylac qaadato waye laakiin waa laga noqday oo ninka laba xidiglaha reportka u qoray baa yaa ku diiday laakiin waa inaa wax la siiyaa waa inaa wax loo ogolaadaa waye marka harawa valley baa la siiyey ilaa laga gaarayo muxuu ahaa diridhaba waa garta ayaa la siiyey waa hagaag halka aad joogta lafteeda marka aad soo qaaday Jabuuti loo guurayo waxaa jirtay ugaas roob leh in uu u tagay Faransiiska oo kala hadlay khadka Jabuuti ida magaalada Jabuuti ee caasimadda maanta waa dalka Jabuuti inta aanan khadka laga dhisin in uu ka codsaday in magaalada Seylac laga dhiso khadka tareenka ee ilaa diridhabe arrintan laga diiday kadib magaalada Jabuuti ee caasimadda waa dalka Jabuuti maanta waa tii iyadu lafteeda ay dagaalo ehli ah oo labada walaalood oo Galbuursi Ciise dhex mareen 1984-kii dagaalkaasi
maxaa salka uu ku hayay ayaad u malaynaysaa? waxaa dhaliyo dagaalka ahayd maxamuud xarbe waa dagaalka markaan kuleehay tareenadu soo saaray ciisihii oo dhan wuxuu keenay waa waqtigaas wey. marka dagaalku wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed oo u dhexeeyay maxamuud xarbi iyo jaamac seyle cilmiya. dagaalka waxaa dhacday markii dagaalkii dunida labaad dhammaaday, heshiisyo la galay 1945-kii heshiisyo la galay in xisbi waxaa soo baxay digoolis la yidhaaho oo ninkii jeneraalkii ku guuleystay ay siday sheegayaan dagaalkii faransa oo dee digool ahaa oo u heeliyeen soomaalidu gaar ahaan galgursiga iyo ciise iyo jibraa bakarko iyo jibraa bakarko u heeliyeen ayaa ma jiri marka waynu jeneraalnimadii ka fadhiistaa waynu ciidannimada oo sifal ahaan isku sharaxaa xisbi digooliisa la sameeyey. digooliskii jaamac seyladii qolo dhinaca kale ahayd oo mitid ahayd oo socialist ahayd ayuu jaamac seyladii gofarnarkii wuxuu ahaa xukumayay jabuuti ayuu galay awalba ka mid ahaa. marka waxay ahayd abeena u qaadanaya digoolisku arkay inay xoog weyihiin inuu ka baxo ayay ahayd moogtahay. maxamed xarbi baa la eegtay muxuu ahaa arrintaas in marka hore waxaa la yidhi raggan waddanka inagu xakumaya ee waxba inaga siinayna turkina la iska celiyo. marka uu lahaa doorta wuxuu samayn jiray qaad badan ayaa xagga etoobiya laga soo siiyaa. marka ciisiyo xitaa qaad cunin buu qaad siinaya uu leeyahay cuna qaad dadku dad wanaagsan bay ahaayeen boqolkiiba boqol dad wanaagsan oo lasjecel yahay oo dowladda iyana ku jirin laakiinse xabiisi fudhiin ayn waxba ka laakiinse waxa weyaan iyaku waxbaba ka raran jireen dadka laga dacmistirka laga iibsado waxay laga rabtaa inagada burse ahaaye. marka halkaasi colaadu ka timi ninkaasaana aasaasay waa hagaag aad aad professor xasan warfa runaanta geesi lama gaagixiyo. qaybta dambe ayaan kusoo qaadan doonaa haddii la yidhaahdo arrimaha jabuuti ka dhacay tan iyo yegleelidii jabuuti iyo dalka jabuuti magaalada jabuuti nidaamkii ka dhacay halkaa iyo waxaasoo dhan. gabagabadii barnaamijka su-aasha ugu dambaysa arwaaxdii arliya ayaa waxay ku muusanaabaysaa calamada gadaasheeda yaalla oo ah dalka etoobiya, eritrea, jabuuti iyo soomaaliya. muusanaawgaasi bulshadii arliya inay saddexdaa afartaa waddan u kala jabaan adoo soo koobayo dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaale, dhinac hogaamineed, maxaad u malaynaysaa? wixii xaqiiqana waa oo xaqiiqa, wixii taariikhdiina waa taariikhi, wixii xaqiiqa iminka jira yacni iminka sidaa loo joogo arliya way jirtaa laakiin meel kuma fadhido. waxbaa ku sheegayaa hala yaabi waxaan ku sheego in hadaaraddii arlii ee awdal way socoto waxay tagtay etoobiya oo waxay tagtay hadiya iyo shawa iyo ifaad iyo dhulkaasay tagtay. ninkan muslimka ah ee minelig dhalay waa extensionkii awdal, waa awdal oo tagtay shawa oo fogaatay. markaa ninkan minelig waxa weeyaan waa awdal oo soo laba kacleyso soo noqoto dhulkayga dib doonaysa inay u qabsato dib weeye oo haddii aad jiinka raacdo jiinka politicska haddaad raacdo waxaan ay etoobiya minelig waxaan uu rabay waa wixii awdal burburkii awdal la burburiyey bay ayaa dib loo dhisayey weeye. marka meel lamay tegin arlia, meel lama tegin arlia, ama af oromaha ku hadasho, ama af xabasha ku hadasho, ama af afarad ku hadasho, ama af soomaaliya ku hadashe, arlia way taagan tahay. laakiin dee meel aad u hagaagayso ma laha. laakiin xundhurtii may baabi'in oo waataa waxay fadhidaa buurta libaaxley ayay fadhidaa. waa gartay. waxaa jira barofesore waddanka eritrea qoomiyaddii la yidhaahdo saaha oo kale waxaa jira qoomiyada dhan sida reerka la yidhaahdo daadsamo, reerka la yidhaahdo gadafuur, reerar badan oo noocaas oo waxaa jiro arliya kasoo jeeda.
gobolka marka aad aado dhinaca axmaarada deegaanka falaashaha arliya badan baa fadhida qowmiyadda beeje la yidhaahdo reero dhan baa ka mid ah oromo waad ka hadashay qowmiyadda oromo sidoo kale haddii marka aad tiri arliyo markaa iyadoo oo udbaheedii dhigaheedii sidata iyo maqaamkeeda buurta libaaxley bay joogtaa sidee mar kale arliyo ay maqaamkii iyo martabadeedii oo la soo noqon kartaa waad u malaynaysaa annagoo soo gebagabanayna barnaamijka arlio way haysataa dhulkoogii ee isma taqaano oo ninba meeshii ayuu ku afartay gurigu ku afurtuu joogaa ee hona fabrika siduu u dhan yahay iminka waa arliyadii zeyla laakiin ma raba eg ma joogto uun darfuur iyo jaad iyo dhulkan uun ma joogaan buug halkanaan ku haya iminka ragnar haddaan ku akriyo waad la yaabaysaa rag farda wata yaa imanaya dhulkan nigeria soo galaya markaasaa ninka buugga qoray wuxuu odhanayaa waa ayo kuwan fardaha wataa markaasuu yidhi soomaali baa la yidhaahdo waxay ka yimaadeen xaggaa iyo bariga ayay ka yimaadeen cid lama hadasho cid sidaa uma eegto waa wada boqorro all of them marka waxuunbay imsitadaanay soo galaano way noqdaano tuulooyin fara badan bay leeyihiin oo ah ilaa suudaan gaadhaya ilaa saaxada ilaa cafarta dhulkaas marka ilaa heerkaasaa la yaqaanay qarnigii toddobiyo tobnaad iyo sideed iyo tobnaad ayaa la qaaya dadkan lagu sheegaya lagu leeyahay jaad baha u bateene in dadka lagu leeyahay arleeda waa hagaag waan soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenna waa barnaamij aan laga geyaynun qaybaha dambe ayaynu insha allah kusoo qaadan doonaa soomaalida tallowday ee central africa iyo jad iyo niger ilaa nigeria gaadhay guud ahaantood brofesor xasan faarax warfaa haddayn naabahda iro t v waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad naga ogolaatay inaad qayb ka noqoto inaan barnaamijka kugu wareysano aad baan kugu mahad celinaynaa waad maadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaa ayaanu kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii arliya maanta aynu kusoo qaadanay xubin aan ugu magac darnay sumalxadkii siyaasadda qodobada aynu barnaamij kusoo qaadanay waa qodobo aynu dib usii faaqidi doonno hadduu ilaah yidhaahdo barnaamijka waxaa idiin qaadi dhiga anigoo suxuf abrone wixii tale iyo tusaale waxaad nagu soo hagaajin kartaan iro at gmail com waxaan idinkaga tegaynaa fiya maalinah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu